iyadoo qayb ka ah toddobaadka qaran ee istaageersiga xogay dowladeedka istaageersiga qaran Marwa Zahra Yuusuf Qayaad iyo xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Badul Xasan Badul ayaa xalay iyagu iridaha u furay garoon cusub oo kubada cagta ah oo iyo goobo kale oo ay ka faa'iideysanayaan dhalinta iyagu degan xaafada toddobaad faalada warkanina waxay noo soo eegtay Aamin Xuseen toddobaad ee caasimadda Jabuuti ku dhaqan ayaa maalintii shalay waxaa loo furay garoon weyn oo lagu talagalay inay ku ciyaaraan kubada cagta munaasabadaasi waxaa daadihinaysay Marwa Zahra Yuusuf Qayaad xogeyaha dowladda ee istaageersiga qaran iyo wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Badul Xasan Badul labada mas'uul markii ay gaareen xaafadaasi toddobaad gaar ahaan xarunta CDC-ga ayaa halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey iyadoo caruur iyo cumarba dadka xaafadaasi ku dhaqan ay si diiran labada mas'uul ay u soo dhaweeyeen kadibna waxa ay si rasmi ah iridaha ugu fureen garoonkaasi loogu talagalay dhalinyartu inay kaga faa'iideystaan dhinaca ciyaarta kubada cagta garoonkaasi oo ay si wada jir iska kaashadeen xogeynta dowladda ee istaageersiga wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha oo kala daadeed ADS sidoo kale waxa garoonkaasi dhismihiisa iyo diyaarintiisa maalgeliyay bangiga dunida furitaankani garoonku waxa uu qayb ka yahay toddobaadka qaran ee wasaaraddu ay xusayso ee dhinaca istaageersiga sidoo kale waxaa labada wasiir ay guddoonsiiyeen xarunta CDC-ga iyo dhalinyartaba qalab dhinaca isboortiga oo loogu talagalay in mas-uuliyiinta ciyaaraha u qaabilsan ee degmadaasi ay ka faa'iideystaan halkan ka mahadnaqaynaa oo maanta halkan farxad weyn ay ka muuqato markastana ay ka muuqanaysay maantana uguma horeyso in halkani farxad ay ka dhacdo shaqadan aan ka soo shaqaynay waqti dheer waxaan jecel lahay danta gaar ahaaneed danta guud ahaaneed inaan ka hore u marino markaste yaan jecel lahay danta gaar ahaaneed danta guud ahaaneed inaan ka hore u marino ubadkayaga meel ay ku ciyaaraan markii hore may haysanin maantase way haystaan meel qurux badan weliba oy ku ciyaaraan oy ku mustareex yihiin annaguna aanu hooyooyinkii xaafadda aanu nahay aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa dadaalka quruxda badan leh ee sida fiican la noogu sameeyey ee wixii hadhayna aan ka sugayno dowladdayada tallaabaday qaaday tallaabo qurux badan oo wanaagsan oo wax lagu qaban karo oo lagu dayan karo oo la arki karo iyay noo qaaday allaha la qabtay waxaan ka rabnaa wixii kale ee noo hadhay inay noo dadaalaan kadib waxaa ka hadlay munaasabadaasi xogay dowladeedka istaageersiga qaran Marwa Zahra Yuusuf Qayaad iyo gudoomiyaha degmada Abulcaws oo dhammaantoodba waxa ay sheegeen qiimaha ay leeyihiin goobaha xalay qodobka laga jaray isla markaasi waxay ku booriyeen dhalinta in ay daryeelaan goobahaasi jamhuuriyadda Jabuuti waxa aan soo marnay haddeer tole in qodobka laga soo jaro teerankii xaafadda Kartisetid ku yaalay xaruntanna ay tahay tii labaad waxa aan jeclahay in aan aniga oo ku hadlaya magaca 16-ka eeli ee xaafad weynta Bulcawsta in aan inii sheego ay tahay in xaafaddani toddobaad ay nasiib weyn u yeelatay in ay ka faa'iideysato maalgelin bangiga adduunku uu ka sameeyey Jamhuuriyadda Jabuuti muddo aad iyo aad u badan maalgelintaana ay gacanta ku haysay hay'adda istaageersiga qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti marka magaciiga la soo gaabiyo la yiraahdo ADDS waxa weeyaan mashruucan markaan bilaawnay wakaaladda ADDS ee xaafadan ka bilaawday teerankan waxaan u talagalnay ahayd oo kaliya taa inuu noqdo teeran sport bilaa deer ku kuruma jirin maqsinyaasha nala dambeeyana kuma jirin mashruuca dhalinta xaafadda toddobaad ee weliba siiba dhalinta iilooda gaashaamaale loo yaqaano yaa noo timiday oo tiri teeraankan dayactir haddaad doonaysid inuu yeesho waa inaad deerka horta loo xiro oo loo sameeyo maqsinyaal dambe ciyaalka iskoolka hor u dhigi karno vestiyaarkii qalabka la dhiganayo marka isboorka la ciyaarayana la dhex dhigi karayo iyo meel shirka xaafadda hadday xaafaddu shir jiraan dhalintu shir leeyihiin lagu qabsan karayo.
adabadii tu waxa ka hadlay munaasabadaasi xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane badul xasan badul oo isagu sheegay in goobahan xalay qodobka laga jiray ka qayb qaadan doonaan kor u qaadka dhalinta iyo ciyaaraha ee xaafadaasi todobaad Suleiman hadalkiisa wuxuu nay xasuusiyay aan annagu waxaan oranaa mugacaysayaan oranaa nabiyullaahi Suleiman waxaan yaani ilaahay adduunyo ilaa yoomil qiyaamaha quwadda ugu weyn wuxuu siiyay nabi Suleiman buu siiyay oo quwad bin aadam dambe la siinen insha Allah yaani marka dambe ilaa yoomil qiyaamaha quwaddaasi isagu nabi buu haaruntii maanta quwaddaas oo kale waxaan ku arkaynaa dhalinyarta Bakersed سلاح بن آدم سلاح أقوين سلاح هاسي وسلاح قلبي قويان هدو قلب هدو قف قلبي قلبي في عيني هاي وأدقي هاي واحد شيء سنتراني واحد كسبه ببرتو على دليل تذكر سردسي دون